marka anagu odayaashii hadlay waxaan duqi magaalada madaala hadlay oo yiri war nimanka loogu gala guriyaha marka dadka de madaxda inay ayagu dad gaar wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan olaad iyo dagaal iyo waxa la dilay iyo godha loo guriyaha loo gala iyo waa waxyaabo aan qaban meesha maay orane ayagii wax yiraahdeen dadkii ha loogu dhaca guriyaha ha la laayo waxaankaas taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn waxaa kaloo hadlay bay yiraahdeen oo aada uga caraysiyey shaqaalihii rayidka ahaa agaasimayaashii madaxtooyada joogay mudane xildhibaane inta ugu badan xildhibaanada halkaa tegay inay halbeel ahaayeenaan aragnay oriyo dhagayso waxaa badiya yaa ahaa yaa waayo kuwa ugu tegay oo halka beel ahaa sacdiyii lasoo dhaafo waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya khaasatan xildhibaano matala beesha haweeye ay raalligelin ugu tageen xildhibaanadii kasoo jeeda koonfur galbeed ee dhowaan lagu eedeeyey inay taageero u muujiyeen dowladda itoobiya arrintaasi oo cara dhalisay haddaba maxay tahay xildhibaanadan u tegay xildhibaanada kale ee raalligelinta siiyey sideese arrintaa ku timid waxaa noo suura gashay waan caawa khadka taleefoonka ku helnay xildhibaan cabdisalaan xaaji axmed dhaban cad oo ka mid ahaa xildhibaanadii u tegay xildhibaanadaas islamarkaana raalligeliyey isagaan jecelahay inaan ka warayso bal wixii dhacay iyo sidoo kale arrintaani sida ay ku timid ugu horreyntii mudane xildhibaane kusoo dhowow s m s t v marka xigtana bal arrinta aad ugu tagteen xildhibaanada koonfur galbeed iyo waxa aad kala soo hadasheen weye nin gaar wax u geeyay ma jire waa la wada kulmay wixii dhacay waad ogeydeen nimanbaa baarlamaanka hortiisa ka hadlay oo dee waxay ku hadleen aad maqlaysay oo xildhibaano ahaa oo 2029 wax saas ay ahaayeen markay hadleen baarlamaanka la isugu iman lahaa xildhibaanada xildhibaanaha u jawaaba meel lagu kala baxay leedahay waxaa apologiga laga bixiyey cudurdaarka laga bixiyey waxay ahayd odayaashii dhaqanka ayaa hadlay odayaashu dhaqanku hadday hadlahayaan oo nimanka u dhaaranhayaan waxaa la rabay inay inta gogol dhigaan oo ay odayaasha koonfur galbeed yidhaahdaan meel ka dhac baan tirsanaynaa waddankii baad yacni wax u dhinteen cadowgii baad wax ku tiraadeen inay uga wax ka weydiiyaan bay ahayd oo uga eed sheegtaan waxa meesha ka dhacay maay orane ayagii waxay yidhaahdeen dadkii ha loogu dhaca guryaha ha la laayo waxaankaas taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn waxaa kaloo hadlay bay yidhaahdeen oo aada uga caraysiyey shaqaalihii rayidka ahaa agaasimayaashii madaxtooyada joogay marka lala tashaday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka nimankii oo shirsan ayaa anaguna u dirnay guddi waxaa la yidhi idinkuna waxaad samayseen wixii soomaaliya u qaadatay iyo wixii dadkii xudur iyo waajid fadhiyey waa lagu sameeyey waa ka xunnahay dad soomaaliyeed in tashafka loo geliyo kartel baa lasoo qoray la yidhaahdo welcome to ethiopia waxaasina ma qabato marka anagu odayaashii hadlay waxay yidhahdeen duqi magaalada madaala hadlay oo yidhi war nimanka ha loogu gala guryaha marka dadka dee madaxda oo dee magaaladii madaxdii soomaaliya wada joogtay madaxdii soomaaliya madaxda ka ah inay iyagu dad gaara wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan colaad iyo dagaal iyo waxa la dilay iyo godha loo guryaha loo gala iyo waa waxyaabo aan qaban meesha hab loo wada hadlaa jirta oo waa gartay mudane xildhibaane waxaa jirtay sida aad ka dhawaajisay in hadalka uu kasoo yeeray shir ay qabsadeen beelaha haweeye xildhibaanadiina tegay ee raalligelinta ugu tagana xildhibaanadaas waxaa la sheegayaa ama sida aan aragna aad tihiin halbeel marka aaway haweyihii kale dadka matalaay yaa ku yidhi halbeel bay ahayn mudane xildhibaane inta ugu badan xildhibaanada halkaa tegay inay halbeel ahaayeen aan aragnay oriyo dhagayso waxaa badiya yaa ahaa yaa waayo kuwa ugu tegay oo halka beel ahaa waa gartay in qayb ka adiga noo xaqiiji ma dhammaystirneedeen oo beelihii haweeye ee shir wadareedka soo saaray muu dhammaayeen raalligelinta annaga dadka ma aanan tirin warka soo saaraye xildhibaanaan ahayn badan
oo demagaca adigu sheegtay ka kooban waxaan loo tagay waxa laga yiraahdo wax weeye odayaasha dhaqanku in xil dhibaanada jira waa la dilay xaq u ma laha gudoomiyaha gobolku xaq u ma laha waxa weeye dadii cararaan oo diyaarad inta fuulaan cararaan oo magaalada u cararaan miyaa ka mas'uul noqonaya ma waxba soconaya hadalkaagu waa sax mudana xil dhibaane laakiin odayaashiinii ma ku laabateen oo raaligelin inay arrintan ka bixiyaan ma kala soo hadashay odayaashu waa gaar horta marka hore waxaysan lahayn waxaas laydiin idin ma qabtaan baan ihaa iyagu ma ahan dadkii ka hadli lahaa xildhibaanaha xildhibaana la hadlo qaynuun iyo nidaam iyo xasaanad iyo waxbaa jira meel la isla maraa jirta ma ahan odaga dhaqanku inuu la hadlo ninka xildhibaanka ma aha guddoomiyaha gobolku inuu la hadlo intay sheegteen marka inay hadlaan shaqaalihii dowladdu inuu hadlo waxa weeye nimanku waxbay yidhaahdeen waxa ay yidhaahdeen baa la weydiinayaa nidaam baa jira maxkamad baa jirta waxbaa la yidhaahdaaye dadku nin walba uu iska hadal ma ahan marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha waxaa ahaa yuusuf geelle ugaas wuxuu sameeyeena raalli baan ka ahayn waa la badnaa iyagoo shirsan baa loo tegay waa la israacay guddoomiyihii baarlamaankana wada wacay waa la isla hadlay wixii dadka soomaaliyeed dhagaheedu maqleen uu ka xumaadeenna iyagaa ka bixinahaya iyagana dadkii la hadlay inaysan ahayn warkaas war toosan uusan ahayn ayaa laga bixiyey oo ka bixiyey nimankii hadlay marka idinku nidaam baa dhulkan jira ma ahane ma ahan haddii alku warwarmaha ii keena ninkaan dile waa garta mana xildhibaane waa u tagteen arrintaas waa u bandhigteen raalligelinna waa siiseen ma idinka aqbaleen oo inay raalligelin bixiyaan dhankoodana ma idinka aqbaleen waa aqbaleen waana bixinahayaan waana bixiyeen waana naga aqbaleen maxaa yeelay nuuca loo wada hadlay ma ahan warkaad tidhaahdeen baa sax ma ahan waxa weeye cidda idinla hadasho idiin dhaaratay oo qaarkood ina diyaaradaha goostaan ku qasbay waxa weeye ma laha hawsha iyadaa ma laha raalli ka ahaa nimanka yidhi guryaha loogu dhaco oo hala dilo masawirado keenaan gubne iyagoo dhani ma ahan waxaa weeye madaxda caasimada xukuntaana xaq uma laha inay tidhaahdo dadka waa laisku keenayaa ma ahana lakala dilin mahayo dadkaanina hadday wax yidhaahdaan qof walba wuxuu yidhahda nidaam iyo sharci baa jira laislamaba gaarina dadan hawsha lahayn baa galay tii un baa layidhi dadkaasi ma laha ina ka jooga raalli ahaada waa garta arrintan kulamadii golaha shacabka ay saamaysay marka dhinaca kale sidee loo xaliyay xildhibaano kaleoo sida aan ognahay waxaa jira mooshin ku aadan in xildhibaanadan xasaanada laga qaado iyagu guddoomka horgeeyey bal xildhibaanadaasna sidee iyaga weydiiya adeero iyaga warso waxa weeye xasaanadu wax kale waay waa in baarlamaan laisla tagaayo wax laisku soo eedeeyaayo maxkamad iyo wax soo maraan nidaam bay leedahay la yaqaani ma ahan in odaga dhaqanku isagoon odagii dhaqanka la hadlin inuu xildhibaanka la hadla xaq ma ahan ma ahan guddoomiyihii dadka u dhexeeyey oo caasimadii maamulaya inuu dhaar u la hadlo saas u galo warkaa yidhaahdo ma ahayn waxa laga yidhi waxaas weeye oo laga hadlala taas idinma qabo taas ma ahan iyaguna de afkooda u joogaan xildhibaanadii kalena afkooda u joogaan meeshaan balaaya kama dhicina waxa weeye nidaam baa wax la waafajinaya iyo sida wax la asluubta wax loo sameeyo ma ahan qofku intuu waran qaato oo iska qaato dhagax inuu yidhahdo aan dile aawe waxa weeye maxkamad baa jirta nidaam baa jira xasaanadu meel loo maray leedahay qofku wuxuu geysta loo dayn maayo laakiin dee wax oo qof aan lahayn suuqa kama raadsan karo shaqaalaha dowladdu oo niman xildhibaanaa uma gudbi karaan meesh waa in meeshay leedahay loo mara waa garta arrintan kulamadii golaha shacabka ay saameysay dhinaca kale xoga la helaa waxay sheegeen in xildhibaanada koonfur galbeed xamar isaga tegayaan hadda arrintaasi wadahadalkiina iyo raalligelintiisa warkaas annagu ma maqal waxay ku tagaanna ma muuqato marka taas iyadaa hadde meeshaad ka keenteen baad ka xaqiijiya waa gartay ugu dambeyntii fariintaada aa caawa halkan ka dirayso fariintayda fariintaada ugu dambeysay halkan aa ka dirayso fariintan ka diray waxa weeye ummaddaas nabadgeliso nimankan iyaga ahi wax walba waa nagula jiraan dalkan waa la wada leeyahay shalay waa loo wada codeeyey turki baa la keenay heshiis baa lasoo galay waa la mashxaraday haddii alla ku runya bad iyo dhulba waa la yidhi waa isku wada raacnay qof qurhoo diiday ma jiro dadku waxbaa ka dhexeeya waxbay wada leeyahin dalkana waa wada leenahay marka hal isnabadgelin aadaa u mahadsantaha mudane xildhibaane waa mahadsantihiin
أديك مدن وهاجا كاسي وحو هذا وضيال حلبان عبد السلام حاجر أحمد دبن عد أو كم إذا حلبان هذا قولها الشعب كسيد وكلنا غيب كأها حلبان كترسن قولها الشعب كا إسلام مرك أنا وكل سعودا مجا هوية وأتجه حلبان ذي كفر قلبت دوان لجو إيدي أنا يتاجرين إتوبية هلا جلنا تأيانا قصي سي هذا الكسو يهري أفيان كبلها دغن كهوية كاسي أو كبا غي إنجريها لجو قال حلبان هذا ندي أي كلا بوايان هذا الكي هراء أي أشياء جن أها إن أي تاجر سينهين إن عيدا ماذا يتوبي وجود هذا الكأي سي جوعان.